koonkan aadmiga jooga qof kasta kurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye ha ka soo min dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan war waxa la yiri ummadii ay dhacba idin ku dhacay waana dhacanteene sidii la isu dhacay iyo hadaan dhaca ka faaleeyo qof waliba qofka u dhici karo u dhici yaqaana boobaya wadaniyiin war waa saas sheegtay adigu ba xareys urur kaarshaad dhac iyo boob ku haysaa soomaali dhacan ee nafluu waa is dhacayaa adiga is dhacaya ma jiro ruux ku dhacayaa nin la dhacay ninkii dhacay haduu dhacayo maalkiisa ama uu dhacayo jeer kale ma jiro ruux ka dhiciya boobaya wadaniyiin war bisla wali dhici ba socdaana dhinacayga ka darsa waxa dhacaya maatada hadaan la iska dhicinaynin wala dhacuna uu soconayaa dhicinna maysaane nimba dhicida awgeed haduu dhacayo reerkiisa asaga isdhacaya ma jiro ruuxu dhacayaa boobaya wadarii war xilligii ragga kaliya wax dhici jira waa la soo dhaafay aniguna aan wax dhace dad isdhacay dhacmada la isdhiciyo dhicid harkii taagan dhac dhac naqay adduunkii markay dhicida keeneene anoon dhicin anoon dhici karayn dhacan hashaydiiye dhici karaa jaalka iyo waaba lay dhacay boobaya wadani war wallaahi baan dhowc intaas ku koobnaan inaan horaa naloo dhacay wixii dhacay dhacdii taagin iyo taan dhicina laaban mid waliba dhacda ay noqon haddana waa dhacdiya yaabe dhaca soo socdaa iiga daran kii horoo dhacay boobaya wadaniyow aryaa dadka wax dhici jiraya wax dhacaya goorbe ninka dhicida lagu soo korshaa dhaca walaalkiisa dad isdhacaya goorta uu arkiya dhacaya meel buuqa isaguna dhac buu raadin oo duul walba u dhiciye kol haddou dhac dhagan waaye iyo waxuu dhaco u boobo asagaa isdhaca saa dhacou garanayaa shoowe boobayaa wadani war cabdullow dadkaani iyagoo isdhaca iyo miskiin dhicidda mooyaane marna kuma dhacaan cadow inay dhaca yidhaahdaan boobayaa wadaniin dhibaataa lagu jira haddii la isdhacaayo langii la dhacdadba sii dhee dhacnu aha boobayaa wadaniin war nimayo waa dadaba waan cares dhacdeen anna waxaan dhacayaa macruuf xaajiye madaxweynaha kursiga loo dhacay ee galmudug ayaa kuraas u dhacaya ninkii kursiga u dhacay oo laftirkiisu hadda waqtigiisu dhacay madaxweynayaashii hore dhacay ayaa la yaaban waxaan la dhacayo ee halka dhinaca baarlamaankii dhacay ayaa laba u kala dhacay qaar la yaaban kuraasta la dhacay iyo qaar kaloo la safar madaxweynaha kursiga loo dhacay iyagoo rajo ka qaba in kuraastooda uu dhici doono madaxweynaha kursiga loo dhacay ayaa dhagaha ka furaysanaya dhaleecaynta iska daba dhacaysa isagoo ku andacoonaya in madaxweynayaashii dhacay laftoodu intii aysan dhicin ay kuraasta dhici jireen isaga laftirkiisa kursi laga dhacay xilli uu rabay inuu ka mid noqdo baarlamaankii u dambeeyey ee hadda dhacay dalkan dunidii kale ka dhacay ayaa dadkiisu la yaaban yihiin waxa dhacaya boobaya wadani war madaxweynayaasha kuraasta loo dhacay afartii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka go'an inay u dhacaan baarlamaanka ninkii kuraasta u dhacay markaa dunyada dhac waa soo taxnaa la isku dhacayaaye dhacda yaab la weeyaan waxaan dhacaya maalmaha boobaya wadani warnimayow lan dhalinyar eho baydhow dhar hudhee ka gadaa waliba ka dheega jiray nin la soo dhacay yuu ku sii dhicin war dhici la ysdhacaba waxaan arkaa qaar ka daygaga e goor may wax dhacayaan iyaba waa la dhacayaae boobaya wadaniyiin war waxaan hore loo soo aragaa la arkaye waxaan dhicin hadday dhaceen dhegay faraya may dhacdaa war waxaa hore loo yidhi ninkii dhici jiray dhib kuma haysee dhowaan baradkow ha dheeliman war gabaasow ilaa weji duubka horaa isugu dhici jirteen war way idinku cusub tahay dimuqraadiyadday ka mid tahay ilay geed dhacaankiisas dhalaa war haddii sembar aan laleyli ka dhacayo ad walban dhacaana dhugmalihiidii dhoobay baarka falabay dhallinyaradiba koodha eena war madaxo gabagaas brofesor jawaari miyaa tiriye markii la dhacay war dhacu marbuu dhac horoo dhacay jawaab u yahay u cadaalad noqdaa hadda ka horna ra'iisul wasaarihii hore saacid oo kursiga laga dhici rabo ayaa jawaariyo guddoomiyaha baarlamaanka uu u diiday inuu dhacsado isagana maantaa kursigiisii lafta garan dhacay inuu dhacsadona u diidaye hadda marka soomaalida dhacu kuma cusbo waa lasoo dhacaye dhaca maanta laysdhacaha dhacu arkaysaane sida dadan la soo dhicin maxaad dhaca u weynaysay boobaya wadani war ogayaalo maxma fahmaysaane dhaca maanta socda waa anada level war dhaca ruurta ogaatay joogsan mahaye adigoo wax dhici jiray haddii maanta lagu dhacay dhaca maxaad ku diiddaa warshee la raw nin waliba ceelka u dhaanshu biyihiisa keena barada fiiri ka dhacno wareeda
ay aadanaha kaliya wax ma dhace dadkii abaartu ku dhacday xoolahoodiina dhacday iyaguna baahiday oonka la dhaadhacayay markii ay dhibca roobdushoodii ku dhaceen farxad bay la dhaceen ilaahay abaarta ka dhiciyay baana mahadale war dadkii dhibana ama uu dhac u haystay abaartii ku dhacaysay ilaah baa ka dhacsho raxmadiisa ku dhaabay miyadna leedahay war ummadii dhibanaada abaartu ay ku dhacaysay ilaaha uu dhib dhaamo xareed dhaansatay maanta ama idaanka ka dhacaan warna miya u dhararka bani aadin a dhabaaadiisataa dhibreedsay dheefu waleeri aryaamadeeyo dhacdhacdaada ma aqaane indhihii abaar arka hadday sandhiman aaran waa arkaanaa hore loo yiri war qarandumis baa tiin samahada ma aragtaane dadkii abaartu ku dhacday madaxweynuhu wuxuu ugu deeqay laba bil oo mushaarkiisa ah haye ma ku neexeen in adeero maxay ugu neexi waayeen in adeero madaxweynihii baa u naxariisteen war madaxweynaha waqtigiisu waa dhacaye mushaarka xagguu ka keenay horumaris ma jiro dhacna waa jira war lacagta kambaynka iyo laaluushka iyo xildhibaanada la kala gadaya ku baxayso malaayiinta doollara maa la siiya dadka abaaraysnaa mushaar yaan yo muxuu ka qaban karaa axmedo waxaaga wax ka bixi ha ka daba xabeebsan dad waxuu sidaqaystee hadda madaxweynuhu qabkiisa caawintii miyuusoo celiyey war madaxweynuhu waa isxilqaamay war madiwiinaag bilaashan dhale ayaasana langireershay koosoora nin dheh langireerday koosoolarna nimanyaal dheh warwar ma haysaana isxilqaanka madaxweynuhu ma istaagin welina dhismayaal badan haa dayactir lagu hayaa iyoona mushaar shee ahe war xilligan oo kale madaxdu dayactir uma soo jeesan jirine say waxu jiraan war waxaadan horeyn hore loo yeelaa baa la yidhi ninka hawsha sugaysa afarta sanee soo socota horay isaga sii qabtay yaa ka wanaagsan gambaal nin gaaraa guntado waree dhahaya war ma sugtaane jeneraal injineer axmed maxamuud janaqow taliyaha hoggaanka dhismaha booliiska isxilqaanka weli waa wadaa mana ka daalayo intuu nool yahay aryaadhaha injineer jinaqoo waa iqiine taallooyinkan iyo meelo kaleo badanba waa kii dhisee ee hadda ma xildhibaan oo ku rabyaa guriga hooyooyinka war jeneraal injineer janaqow daawanaayow waa dalkaagii oo dib loo dhigay miyuu wax ku wadaa war injineer janaqow weliba ka eray jaala dhoobada dhisma weeye kii ka dhuntow dhibka diidow dhaxal kuma lihid ar jeneraal jinaqow haddau sidaas u heesay waryaani shibmukoerna weli artay dharka kan cadeeste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagah isa saare dhoobada qasa hadday wada dhasheen warjananada mid hadduu dhulkiisa dhisaayo mid baa dhacaye waana ninba dhan u badi xaajaduye war adiga bislow yaa kugu dhegan ha lagaa dhiciye askari xildhibaan noqdaa bulshada maxaq dhowraya xoog buu ku muquuniyaa xantana waa necab yahoo aad buu xanaaq dhow yahay xasaanadna waa wataa xayndaab iyo sohdin iyo dastuur xanibaa ma jiro xeerkana isagaa dejiya intaasina waa xog iyo xuuraan hoosoon maqlee hadhow yaan laygu xirin xabsiga waa nacabahe xildhibaan xasaanad leh waa xamada hirowna diidee hamiig maalin laka bedeli ahahe waryaa xayngeel ahaan xirkan daajinahayo xog iyo xaraf kama ogiya kuraasta haddii la xaday aniga baca haygu xirin warya haddaa sidaas xabsiga ugu xishoonaysid maxanta joojisid aryaadhaha samigee cabdullana waxa uu yidhi xubnaha qaabka loo xuula maxooga maase waa xisaab xubnaha qaabka loo xuula maxooga maase waa xisaab haye boobayaa wadani xaqiiqadani waa diidi jiray xoog isbidayaae xabsiga bisle loogu bootanaya cabdille maxaa lagu dhaaf war xoog wax ku socon maayaane xeerkaa la ilaaliyo xoogga dis wax tari lahay maalin cadeeya maroodi xamar imaan lahay war xuja ma falantee xaajaa falanta war war ma haysiine diyaano luqunta isugu jiraan dadka wax falanqeeyana waxay leeyihiin bamba siyaasadeeda lagu dhex tuuray baraka male may ka mare war mabuurkaa laga adeejiyey war warkaagii dhex gelinine ciidamada b s f ta ee jeneraal maxamuud diyaane kaa markhaata iyo kuwa kale deni kaa markhaata way isu muuqdaan wasiirka amniga galanna wuxuu yidhi ina diyaano inuu xilka wareejiya waajib waaye isimada budlandna waxay dhaheen boosaaso in lagu dagaalamaa waa waxaan la aqbali karin ee hal dadega hala raadiyo war boqortooya isma dishe aqligeedii ha loo noqdo meel xareed taala xiiso loo tagaa xaajadii ku toostana waa loo xanjeertaa saas waaye war waxaa la yidhi ninkii bala buunbuuniyaa bawdkiisu ka arka ilaahinku haysato habuu habuu madow baxo war koonfur galbeed xildhibaanada maanta ka soo baxay waxaa ka mid ah la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal war galmudugna waxaa ka soo baxaa la yidhi cabdishakuur cali mire tiib nabad iyo nolol war cabdishakuur cali mire waa kii hadda ka hor yidhi dalkaanu haddaan dadka la layndegi maaye
محل دبانا لو دورته مس جنرال ورمدي مرسل يا عبد شكور قال اري صدح مالين كوربا حوغه ودنيين تو فيسبوك او همبلينين والكرسي جواري لو ديده انو ترتمو غدغا دورشده فدرالك وحي يرادن ما دام كرسي عبش كتيمي دبه لو دغو غدغا دورشوينكا كوفر قلبينا واديدنو بريبا لقبان ايابا يرادن ورزوارسا ورك دمهيو وحو يري سوماليا الله رحمته ارجواري الهي واك اقبلايو روبا ودا سوماليدا ابارتنا الله واك ريباي وربرمان كيميدو يوروب وعيدهن هل الله على حركه صحافه الصوماليه ما دام هو حبك قبان واي دباتوينك ورياشه لو جيستو وربان غورا تي في قرنكا كهدلايي وحو دولته كوصده ان لا بارو دلكي عبد العزيز محمود قولاد افريكا لكن هذا الكاو لا عرضو اسلام مركي تي في وا لا ساراي كدبنا عصقي با انت لا ريباي ايا لو سو عليي اني يا كلامنا وحا نو جيستي ما قانه دوانكا ورنبايو انو شر موقال كسرت وحان داوده انت لا سو جرجرين ابوان كنا وحو يري وحا لا بارو كليه ما حال لوغه قروداي مس وحا انان اوغينا نغا قرسونا جيره وحا لا بارو هورتا قرندوم اسكاي رادل كره دورشو كو جيره تو هورو اكران لوغه ايدينيا حسانات لو رادينيا مخو هور لا يرباني اي دنبه ويهلا الله ياو من نورون رجدنا انغا جبن الله ياو مد رير ددك انو كلا ررين الله ياو رفادنا روح عدا اقام بلد ورانا دلنينا لا حول الله وحلا غري خلونا كو جيره وحنا والله عندك دي سبجت مروان ليس داعي ايوا دا انت اسمعوا ودافسنا ما نقان سياسه كو هالتين عيارها داوود ابي النخبه وريال وداخين ندست ور ماريان تبي ودك كان ماريان ماريان ورانا دلنينا انا كو هالتين نقول لك ودنا ندست كرا حان ودنك دسنا ودنك لي دود عدل انا وكانو ور واش تشتاي زرسو خو بحوريا